walaal adigoo magacaada ku bilaaban sidee u aragtaa soo dhaweynta dalkan lagu soo dhaweeyay? Magacaygu horta Ismaaciil Maxamed Axmed Ali dhahaa. Gobolkan aad iyo aad lagu soo dhaweeyay, meelo badan oo Austria ka mid ah waa soo maray, laakiin waxyaalaha aan gobolkan kala kulmay ama meeshaan soo dhaweynta ama wax aan ka helay gobolada kale ma ka helin. Waad mahadsanta. Adaa mudan. Walaal, sidee u aragtaa soo dhaweynta halkan aad kala kulanta adigoo magacaada ku bilaabay? Ugu horreyn, magacaygu waa Zakariya Cabdulqaadir Axmed. Maasha Allah, si wanaagsan isi aad iyo aad ugu caan baa lagu soo dhaweeyay Austria, gaar ahaan gobolkan Salisburg. Gobollo badan waa soo maray Austria, laakiinse gaar ahaan gobolkan si weyn aad iyo aad weyn baa lagu soo dhaweeyay. Mahadsanid. Walaal, adigoo marka hore magacaada ku bilaabayo gobolkan aynu joogna iyo Soomaalida ku nool, maxay wadaagaan dhaqan ahaan? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Dhagacadde Maxamed Axmed Saciid Dhagacadde lay dhahaa. Gobolkan iyo Soomaalidu dee wax badan ma wadaagaan, laakiin markaan fikriga ku soo ururiyo dee kolay laba qodob baan isleeyay way wadaagaan. Kow dee insaan baynu nahay, islaamnimadaas unbaa la wadaagaa, wax kale lama wadaago. Qodobka labaad aan isleeyay waxa weeye, Soomaalidu maadaama tahay dad murtimaal ah, gobolkan iyo Soomaalidu waxa moodaa inay dhinaca halabuurka ay wadaagaan, in kaloo intaa dhaafsaysan ay wadaagaan. Mahay walaal, gobolkan ay aad ku nooshahay, ka waran nolosha halkan aad ku nooshahay adigoo magacaada ku bilaabay? Magacayga Saciid Cabdisalaam baa la dhahaa. Gobolkan aan ku noolay Salisburg, noloshiisu ma xuma, aad bay nolol wanaagsan tahay, dad wanaagsan baa ku nool, soo dhawayn wanaagsan baa kala kulannay, ma xuma. Amaasanti. Walaal, adigoo magacaada ku bilaabanaya, halkan intii aad ku noolaad wax dhibaato oo xagga nolosha aad kala kulanteen ma jirtaa? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waxa weeye Jamaal Axmed Cabdillaahi. Su-aashaas haddaan walaal kaaga jawaabo, aad leedahay wax dhibaato ama kula kulantay? Horta anigu personally wax dhibaato alxamdulillah kalamaan kulmin, laakiin way jiraan dad Soomaaliyeed oo magacaan wadaagno oo dalka ku nool oo dhibaatooyin fara badan kala kulmay. Ha u sii badnaato xagga dumarka iyo caruurta. Dhibaatooyinkaas oo aad odhan karto qaar Soomaalidu iyagaa ma taqaanayay raadsada, qofna horta dhib ma raadsado, laakiin iyagoo ma taqaanaa, aan fahamsanayn amba aan garanahayn ujeeddada ka dambaysa, ay iyagu la odhan karo iyagaa kasbada. Haddii ay noqoto xagga dadkii waaweynaa oo luuqadii kale ay ku dhibaataysan tahay, haddii ay noqoto kale xagga waxyaabaha tusaale ahaan kale saxeexo kale, waxa ugu badan dadka Soomaaliyeed dhibta ay ka haysata weeye, qofka Soomaaliga warqad baa u imaanaysaa, warqaddaas markay u timaado isagoon fahamsanayn ayaa wax loonahay warqaddaa noo saxeex. Laga yaabaa warqaddaas inay ku qoran tahay intaasoo lacaga soo bixi, amba dad tuuga ah inay warqadda iska leeyihiin. Qofkii Soomaaliyeed uu saxeexayaa warqaddii, warqaddii markuu saxeexo bil kadib waxaa kastaa qofkii Soomaaliga cabanaya oo leh lacag dhowr kun oo yuuro gaadhaysa ayaa laygu soo dalacay, garan maayo meelay igaga socoto. Marka kolley way jiraan dhibaatooyin fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay kala kulanto qurbaha Austria iyo meelaha kale adduunyadaba. Kolley waxaan u malaynayaa way jiraan dhibaatooyin fara badan oo dalkan lagala kulmay. Aad iyo aad umahadsantaa walaal. Adaan baa walaal. Walaal, waxaad nooga warantaa qaabkii lagugu soo dhaweeyay Austria, adoo ku bilaabay magacaaga? Horta magaciiga waxaa lahaa Cali Cabdullaahi Shiikh, waxaan ku magaca dheerahay Cali Nuur Kormeer. Wallaahi niyo wadii aan kaaga sheekeeyo sida Austria laga soo dhaweeyay, horta niyo si beela lii soo dhaweeyey, si fiicana lii qaabilay. Dadkan Austria waa dad aad u wanaagsan, aniga kulli ani ahaanteyda shaqsi ahaanteyda wax dhib ah Austria kalama kulmin, maxaa yeelay si beela lii soo dhaweeyey, si fiicana lii soo dhaweeyey, meel magaalo aad u fiican oo Soomaalida aad ugu badan tahay lii dejiyey. Marka kulli ammaana iga mudan aniga Austria. Aad baad mahadsanta walaal. Naga warantaa dhibaatooyinkii ku soo wajahay markii aad waddanka timid? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xuseen, waxaan ku noolahay magaalada Salisburg, gaar ahaan waddanka Austria. Dhibaatooyinka aan odhan karayo dadka Soomaalida way soo wajahaan waxaa ka mid ah, qof markuu waddanka soo galo dhibaatooyin aad fara badan baa ayaa soo wajaha. Taas ugu horeyso, waddankan oo ma garanaysaa luuqad dojriraa ku hadla, iyo qofka oo marka uu waddanka soo galo ka fikira siduu waddanka ula qabsan lahaa, iyo ma garanaysaa siduu waddankan ma garanaysaa luuqaddii soo baran lahaa, iyadoo ay tahay waddankan luuqaddiisu ay aad adag tahay oo ay ka duwan tahay luuqadaha kale ee waddamada kale yuro. Hay walaal, aad baad umahadsan tahay. Waxaad nooga warantaa waxyaabaha dhaqanka ay Soomaalida iyo Austrianku haddii ay jiraan waxyaabay wadaagaan, adoo ku bilaabaya magacaaga? Magacayga Cabdullaahi Cismaan Xirsi. Inta aan ka xasuusto Austria iyo Soomaaliya, waxyaabaha ay wadaagaan oo dhaqanka ah, wax xagga dhaqanka ahoo muuqaal ahaan ama dhar ahaan ma arag, laakiin dhanka luuqadda markii aad baranayso waxaad dareemaysaa qofkii u fiirsada dhowr eray. Inta aan ka xasuusto
iyan luqada waan ku dhaxarkay af Soomaaliga isaga dhow yihiin tusaale ahaan dadka Soomaalida ah ee waxyaabo badan oo ay baabuurta ama gaadiidka u isticmaalaan ba jira ee tusaale ahaan gaadiidka Ameerika oo kale laba shay ka kooban yahay biro iyo naflay ruux iyo xayawaan xayawaanka tusaale ahaan marka la kaxeynayo waxa ka mid ah naq in la yiraahdo inkastoo Soomaalidu ay kala lahjad duwan tahay naq waa soco marka Austriana ama luqadan Dutchkaba naq waxaa la yiraahdaa soco oo kale u socday ama soco horta erayga ugu muhiimsan aan xasuusto waa kaas way jiraan erayo kale oo badan laakiin hadda aad qalbiga uguma hayo oo aanan wuxuuna waxa igu ficilay haddaan isleeyahay telefishin baa su-aalku weydiinaya waan qori lahaa oo maanta fursad aan ka faa'iidaysan lahaa laakiin nasiib wanaag erayga hadda mar walba maskaxdayda ku jiro aan kas hadda ku jira ereygaasaa ugu muhiimsan waa tahay walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay.